malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamayday. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamayday. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بعد السلام ومعلمة دي حسابته وانيقو معلم بلا محمد عبدي وعشران تاني فصلة دي سيدة دي حسابته يو چابتر كي وقدم بي چابتر سيجيس ترغنومتريغا حيسا داني وحيسا داني لحاد دي على الرهضو اسلام مركانا نقودو انتا عشر كا وقدم بي چابتر كسو قبي قبي نيسا اما حيسا داني وقدم بيسي حيسا دي حيسا دان كو ريسي waxaan soo bilaabay tusaalooyinka ku shaqeynta saamiyada trigonometriga sida loogu shaqeeyo saamiyada trigonometriga ee ahaa sinka cosinka iyo tangentka marka sinka cosinka iyo tangentka sida loogu shaqeeyo ayaynu marka tusaale ka dhiganeynay waxaan hore u soo dhigay xisadii xisadan ka horeysay laba tusaalo hore oo inoogu yeelay page-ka بقول لحدن يسيدد مركز تسالي صدحات ايان ماان تقاضان اينا هدي على الهدو كشاقين تسامية ده ترغنومتريغا تسالي اينا صدحات واككو يالا بيجكا بقول لحدن يسيقال وحانو ديگا ياسيدان مركز وايه تسالي اغا صدحات وحالو قويري قف ايا استاقاي ميل بوردين ايد وچرتا لبا كيلومتر qof baa wuxuu istaagay meel buur dhinaceed ah marka halkaa uu istaagay buurta waxa uu jirtaa masaafo 2 kilometer qofkaasi waxa uu doonayaa inuu ogaado jooga buurta buurta dhererkeeda inuu cabiro ayu rabaa ama uu ogaado dhererkeedu inta uu leegyahay wuxuu markaa ogaaday in halka uu taagan yahay iyo fikta buurtu xagasha ay dhulka la sameeyayso oo inoogu calaamadsan buuga markaad eegto inay angalka PRQ angal markaa waxa laga hadlayaa R ah waxa uu ogaaday xagashaasi inay tahay 14 degree raadi jooga buurta waxaad raadinaysaa jooga buurta ayaad raadinaysaa kadibna soo saar dhererka PR kadibna waxaad soo saaraysaa dhererka BR bal halkan markaa soo eeg waxaan sameynaynaa hadii la yiraahdo sawirkeenu qaabkaasi buugga inoogu yaala waa sawir u samaysan qaabkii saddex xagalka oo kale buurta fikteedu dhulka waxay la sameynaysaa horta dhulka way ku qotontaa laakiin halka uu ninku taagan yahay buurta fikteedu waxay la sameynaysaa xagal 14 digriya qofka raba inuu ogaado jooga buurtuna buurta salkeeda waxa uu jiraa 2 kilometer buurtu dhulka perpendicular bay ku too way ku qotontaa xagal 90 degree bay la sameynaysaa saddex xagalba marka meesha inoogu sameysmaaya qaabkeedu yahay sidan marka saddex xagalkaas waa saddex xagal xagal quman la maadaama dhulki iyo buurti isku qotomaan fikta sare buurti iyo dhulka halka uu taagan yahay qofka marka tijaabada sameynayaana ay sameynayso xagal 14 degree oo above the horizontal ama horizontal line ka sarreysa sawirka marka buurtaas wada aragtaa dhererkeeda la inaga rabaa ama jooga buurta la inaga rabaa jooga buurta marka soo saarto waxa sidoo kale soo saareysa dhererka PR dhererkaas halka uu ninku taagan yahay ilaa iyo fikta buurta masaafada isku jiraan ayaa soo saareysa saddex xagalkaas aynu marka ku shaqeynaynaa waxa marka buurta joogeedu wuxuu inoo noqonayaa horjeedihii kasoo horjeeday xagasha fiiqan
waxaynu haysanaa sidoo kale arjaysankii ama waxaynu haysanaa waxa weeyaan inay dariskii oo u dhexeeya xagasha 90 digrii ee buurtu ay dhulka ku qotonto iyo xagasha fiiqan masaafada u dhexaysa. Marka arjaysan iyo joogii oo laynaga rabo iyo xagal markaynu haysano saamiyadii trigonometriga maxaynu isticmaalaynaa? Ma sine baan isticmaalaynaa? Ma cosine baan isticmaalaynaa? Mise tangent baan isticmaalaynaa? Haddaynu haysano horjeede haddii aynu haysano inay horjeede kasoo horjeeda xagasha fiiqan iyo isla markaa deris iyo xagashii haddaan haysano saddexdaa waxaa isugu keen xidhaya saamiyadii trigonometriga mid ka mid a waxaa markaa uu noqonayaa tan buu noqonayaa, tan ayuu noqonayaa. Tanka xagasha tan 14 digrii waxa uu inoo la mid yahay horjeeda oo jooga buurta ah oo loo qaybiyey deriska oo 2 kilomitira halkii inay deriska inoo taallo ama uu inoo yaallo ina qiimaha 2 kilomitir waayahay. Innagu waxaan rabnaa inaynu soo saarno jooga buurta tira hadday ama quantity-ga halkan inoo yaalla tan 40 ina 14 digrii hooseeyeedu waa 1 fraction form u qor haddaynu isnidhaahno. Hooseeyeeda markaa waxaa u qorsoon hal baa u qorsoon, tanna fraction form bay isku hoos taalla qaabkii jajabkoo kale. Si aan horgalaha inay equation-keena uga dhigno ama qaa'idadeena horgelihiisa si aan uga dhigno jooga buurtee laynaga rabo, waxaan samaynaynaa talantaali baan iskugu dhufanaynaa. Marka wanka u qarsoon tan 14 digrii waxaad ku dhufanaysaa jooga buurta, tan 14 kuna 2 kilomitir bay ku dhacaysaa. Talantaali iskugu dhufo waxay la mid tahay 2 kilomitir oo lagu dhuftay tan 14 digrii, tan 14 digrii waayahay. Jooga buurta wuxuu inoo la mid noqonayaa 2 kilomitir oo lagu dhuftay. Addayow, tan 14 markaan ku idhaahdo uma jeedo 2 kilomitir 14-ka si toosa ugu dhifo, laakiin waxaad isticmaalaysaa tusaha buugga inoogu yaalla bejka dambe dabadeeto 0 minute iyo 14 halkay iska jarayaan ayaa qiimaheeda aad qaadanaysaa. Xagga dambe buuggaaga ardayow waxaa kuugu yaalla tusayaasha logaradamka iyo trigonometriga. Logaradamka markaa xiisadihii hore aad soo qaadatay ama teeramkii hore aad soo qaadatay hadda waxaynu khuseeya tusayaasha trigonometriga sidee baa loo isticmaalaya. Waad aragtay markaa tabelka waxaa soo saaraysaa uu bejkiisu yahay haddii aad la idhaahdo inay bej 176 ayaad ardayow la soo baxaysaa. Dabadeeto sine haddaad rabto halkaasay xagluhu waxay ku yaalaan dhidibkaa taagan ayaa angaliskii ku yaalaan. Dhidibkaa jiifana labada halkay iska jarayaan qiimaheedaynu qaadanaynaaye halkaa 0 degree 1 degree 2 degree ayaa sidaa ku yaallo xagga eegasta ku ayna ku beegano hoostaxan. Dhinaca kalena eegasta waxaa kaga beegan waa minute 0 minute 10 minute 20 minute 30 minute 40 minute 50 minute. Hadda innaga marka lagu idhaahdo waxaad soo saartaa tan 14 bejka waxaad tegaysaa halka ay tan ku qoran tahay waa bejka ugu dambeeyaba. Halka eegasto hoos u sooraa 0 degree baa ku yaala 1 2 3 14 baad imanaysaa. 14-ka iyo 0 minute-ka kolomkaasi halkay iska jaraan ee ku taalo 0.2493 halka ay tahay ayaad qaadanaysaa. Waa tan 14 degree waa 0.2493 ayaad qaadanaysaa. Marka tan 14 marka layna idhaahdo qiimahaasaan ku bedelanayna waa trigonometric function-ka markaynu ku shaqaynayno ama saamiyada trigonometriga waayahay. Tan 14 degree inagoo tusaa isticmaalayna waxa uu inoo noqonayaa 0.2493 ayuu inoo noqonayaa tan 14 qiimihiisu. Tan 14 degree jooga buurtu haddaba muxuu noqonayaa? Jooga buurtu wuxuu noqonayaa 2 kilomitir waxaad ku dhufataa tan 14 degree qiimihiisii. 2 inoogu dhufo markaa intaa brankitka ku xidhan waayahay. 2 3 ku dhufo waa 6,
laba sagaal ku dhufo sideed iyo toban laba afar ku dhufo waa sideed iyo halkaa sidatay sagaal laba laba ku dhufo waa afar laba zero ku dhufo waa zero pointigiina halkaa geli waa intaasoo kilomitr. Haddii aad is tidhaahdo kilomitrkaas mitr u beddel, kun baad ku dhufanaysaa. Jooga buurtu waxa uu noqonayaa inta haddaan tawsan ku dhufanno one two three pointigeeni waxa uu soo guurayaa dhinaca midigta kow laba saddex waxay noqonaysaa four nine eight point six mitr ayay noqonaysaa. Waayahay su-aasheennu ama su-aasha buugga inoogu taalaa laba su-aalood laba jawaabood ayna laba su-aalood bay iskugu jirtaa. Su-aasha hore jooga buurtaad soo saaraysaa waynagaa intaan taan ku shaqaynay saamiyadii trignometriga maadaama oo jooga buurtuna uu yahay horjeedihii labada kilomitr ee ninka uu jira buurtuna ina ay dariskii inoo tahay labadaa waxay iskugu keen xidhaya iyo xagasha taan baa iskugu keen xidhaya. Marka taan afar iyo toban digrii waynaga qaadanay ama qaacidadii taanka ayaan ku shaqaynay si aan u soo saarno jooga buurta. Su-aasha labaad ee daba taalla waata lagu yidhi kadibna soo saar intaa kabaadi markaa jooga buurta la soo baxdo waa inaad soo saartaa dherarka b r. b r waa figta buurta laga soo bilaabo ilaa halka uu ninku taagan yahay, waa laynkaas dheere shakaalka inoo ah. Shakaalkii hadda waxay inoogu calaamadsan b r baa inoogu calaamadsan. Ardayo laba siba waad u soo saari kartaa shakaalka. Haddii lagu weydiiyey shakaalka opposite-na waad la soo baxday ama horjeedihii waad la soo baxday, shakaalna waa lagu weydiiyey, xagalna waad haysataa, sign baad ku shaqayn kartaa. Sidoo kale shakaalka waa lagu weydiiyey, darisna waad haysataa, xagalna waad haysataa, cos baad ku shaqayn kartaa. Sidoo kale waxaan hore usoo qaadanay aragtidii Pythagoras, haddii aad joogi buurta la soo baxday ardayow aad haysato inay dariskiina aad haysato daris iyo horjeeda haddaad haysato oo dhinacii dheeraa lagaa rabo longesti sidekii lagaa rabo aragtidii Pythagoras baad ku shaqayn kartaayo dhinaca dheer oo la isku wargareeyey ama lalaba jibaaray wadarta laba jibaarka labada dhinac ee kale ayay kuula mid tahay. Hadda kos baa buugga inoogu yaalla oon ku shaqaynaynaa, laakiin inta siyoodba waad ku shaqayn kartaa dabadeeto adoo iska hubinaya ansartu inay kuu sax tahay. Anuu haddaan kos ku shaqeeyo adigu intaad layli ka dhigato waa inaad sign ku shaqaysaa, aragtidii Pythagoras aad ku shaqaysaa, intaba waa inaad jawaabta iska hubisaa. Marka hadda joogii buurta waan soo saarnay dherarka b r baa laynaga raba, halkaa ilaa halkaa masaafada isku jiraan ayaa laynaga raba ama dherarkeedu inta uu la-eg yahay. Waayahay dherarkeeda si aan u soo saarno dherarkii waxa weeyaan waa shakaal iyo daris iyo xagal waxay isugu keen xidhaysaa, kos baa isugu keen xidhaya. Kosku muxuu ahaa marka si aan u soo saarno dherarka b r koska xagasha kos afar iyo toban digrii waxa inoo la mid yahay dariska oo laba kilomitra oo loo qaybiyey shakaalka oo b r qiimihiisii ama qiimihiisa laynaga rabo. Waayahay sidii aynu markii horeba soo nidhi kos afar iyo toban haddaan jajab ahaan u qorno ama fraction ahaan u qorno hal baa u qarsoon oo hoosta yaalla. Talantaali iskugu dhufo marka waa anigii hore kuugu soo sheegay tiro deli tiran imika labadaas haddaan ku idhaahdo fraction form u qor ama hab jajaba one baa u qarsoonoo waxay noqonaysaa two divided by one ayay noqonaysaa jajab ahaan markaad u qorayso. Waayahay si aan b r horgalaa formulada uga dhigno talantaali iskugu dhufo, talantaali baynu iskugu dhufanaynaa. Waxaan odhanaynaa p r waxay ila mid tahay p r waxay ku dhacaysaa baan ujeedaa kos afar iyo toban, kos afar iyo toban digrii waxay ila mid tahay wanko ku dhuftay laba kilomitr. Hal haddaad laba ku dhufato waxba isma bedelayso, isku dhufashada wanku waxba kama bedeli, waa two kilomitr. Inagu the value of b r baan rabnaa, b r inaad horgalaa formulada ka dhigata ayaa la rabaa. Dhinac walba kos afar iyo toban u qaybi, kos afar iyo toban digrii, xaggana kos afar iyo toban digrii u qaybi, kos afar iyo toban digrii iyo kos afar iyo toban digrii way iskoosanayaan. p r waxay inoola mid tahay laba kilomitr oo loo qaybi kos afar iyo toban digrii. Tusihii baa tegaysaa koska waxaad eegaysaa halkay iska jarayaan afar iyo toban digrii iyo zero minute. Marka kos afar iyo toban digrii waa inuu kuu soo baxa zero point nine seven zero three
labadaasaad isu qaybinaysaa haddii alla yidhaahdo waaye labadaa markaynu isu qaybinno laba kilomitr waa inaad u qaybisaa 0.9703 markaad isu qaybiso waxay kuusoo baxaysaa 2.0612 kilomitr kilomitrka haddaad rabto inaad mitr ka dhigtana simbali 1000 baad ku dhufanaysaa waxay noqonaysaa 2.0612 mitr intaa unbaad kun ku dhufanaysaa si aad kilomitrka mitr ugu bedasho oo halkii kilomitr waxa uu kuula mid yahay 1000 mitr buu kuula mid yahay 2.0612 kilomitr maxay kuula mid noqonaysaa simbaliyagas unbaad u qaadani dabadeeto kunka ayaa ku dhacaya intaasu markaa qiimuhu inoo soo baxayaa haddii aa la idhaahdo tusaaleheena afraad ee isla bejkii 169 ee la adeegsanayay saamiyadii trignometriga tusaalaha ugu dambeeya ee jabtarkeena haddii aa la idhaahdo trignometrigu waxa uu noqonayaa inagoo ku shaqaynana saamiyadii trignometriga haddii nin injineerihi uu doonayo inuu taago birta taararka oo dherarkeedu yahay 150 mitr nin injineera ayaa waxa uu rabaa inuu taago birta taararka nooca loo yaqaan ama birta taararka ah oo dherarkeedu yahay 150 mitr bir dheer buu rabaa inuu taago waayahay uuna doonaayo inuu dhulka ugu xidho xadhko birta sida sawirka markaa ka muuqata birtaas dherarkeedu waa 150 mitr waxa uu rabaa ninka injineerkii inuu birtaa taarka inay taarka ah uu ugu xidho xadhko dhulka waayahay xagasha kacsan ee xadhigu uu dhulka la samaynayaay waa 30 digrii xadhko intee dhara laala eeg ayuu u baahnaanayaa markaa ninka injineerka ahi tusaale haddaan kuugu yeesho mar labaad haddii nin injineerihi uu doonaayo inuu taago birta taararka oo dherarkeedu yahay 150 mitr isla markaana uu doonayo inuu dhulka ugu xidho xadhko si xagasha kacsan ee xadhiguna ay noqoto 30 digrii xadhko intee dhara laala eeg ayuu u baahnaanayaa ninka injineerka markaa birtii taarku wataas sida sawirkaaga kaaga muuqataa buugaaga kuugu yaala ardayow ama samuro dambe kaaga muuqata birtii wataa dherarkeedu waa 150 mitr ninka injineerkii wuxuu rabaa inuu xadhko dhulka ugu xidho xadhkahaasi xagasha kacsan ee ay dhulka la samaynayso xadhigaasi xagga sare birta laga soo qabtay ee dhulka loogu xidhayaayi waa 30 digrii xadhko intee dheer laaleeg buu markaa ninka injineerka u baahnaanaya waaye laba saddex xagal inooga dhig meeshan qaabkaasa inoogu taalaa saddex xagalkana inuu adeegsani waxaad haysataa birtu dhulka waxay la samaynaysaa xagal quman 90 degrii birta dherarkeedu waa 150 mitr xagasha fiiqanee dhulka ka kaasan ee xadhigu uu samaynayo waxay noqonaysaa xagal 30 digriiya waa halka ay xadhigii oo dhulku iska jarayaan waa xagashaa fiiqan inaga waxaa laynaga rabaa dherarka xadhigu u baahan yahay ninka injineerka ahi dherarka xadhigu hadda waxay noo noqonaysaa saddex xagalkan haddii aan adeegsanno shakaalkii way noo noqonaysaa shakaalkan la soo baxaynaa waayahay saamiyadii trignometriga inagoo ku noqonaynaa shakaalka waa laynaga rabaa horjeedana waad haysataa xagalna waad haysataa saddexdaas saddexdii saamiyadii trignometriga teebaa isugu kaa xidhaysa masaa inoo ahaa horjeedo loo qaybiyo shakaal mise taankoo ahaa dariskoo loo qaybiyo shakaal mise taanjadkoo ahaa inay horjeedo loo qaybiyo daris innaga waxaa laynaga rabaa saddexdooda kaad isticmaalaysaa hadba waxay ku xinaanaysaa givenka aad haysato innaga hadda shakaalkii baa laynaga rabaa horjeedo waan haysanaayo xagasha fiiqan waa dhinaca ka soo horjeeda daris ma haysano markaa labadii dariska ku shaqaynaya labaduba way naga hadhayaan labadii ahaa taanka iyo inay kosaynku labaduba way naga hadhayaan hadda waxaan ku shaqaynaynaa oo inaga caawinaya si aan u soo saarno dhararka xadhiga
sign ayaan isticmaalaynaa maadaama aan haysano oversight-ki oo ah dhararka birta isla markaana laynaga rabo xadhigga dhararkiisa oo shakaalkii inoo noqonaysa xagashii fiiqnaydna aynu haysano 30 degree sign waaye sign 30 degree waxay noola mid tahay horjeeda oo 150 mitira waxaad u qaybisaa dhararkaas xadhigga oon u qaadanayno PT dhararka xadhigga PT baan u qaadanaynaa waaye talantaali iskugu dhufo PT waxay noola mid tahay oo u taagan dhararkii xadhigga ama dhararkii keebalka waxay noqonaysaa PT oo lagu dhuftay sign labadaasaa isku dhacaysa talantaali haddaan iskugu dhufanno sign 30 degree waxay noola mid tahay wankood ku dhufatay 150 kombitir waaye inagu BT baynu rabnaayo u dhigma dhararkii xadhigga dhinac walba sign 30 u qaybi sign 30 degree xaggana sign 30 degree u qaybi labadana way isla baxayaan BT baa subject formula inoo noqonaysaa ama horgalaha formulada 150 mitir waxaad u qaybinaysaa sign 30 degree tusii baad isticmaalaysaa sign 30 degree waa 0.5 BT waxay noqonaysaa 150 0.5 u qaybi waa 300 oo mitir waaye dhararka xadhigu wuxuu inoo noqday 300 oo mitir kan kalena 300 oo mitir buu noqonayaa marka xadhkaha dhararkoogu uu u baahnaanayaa ninka injineerkii waxa uu noqonayaa xadhig dhararkiisu yahay 300 oo mitir 300 oo mitir ayuu dhinac walba uu kaga xidhayaa marka chapterkeennii haddii la yidhaahdo sidaasuu ku dhammaaday xiisadaas ay noogu dambaysaa haddii la yidhaahdo layliga buugga ku yaala ardayow waa inaad ka soo shaqaysaa ood isku daydaa ood practice garaysaa layliga mar walba markaad ku shaqaynaysa saamiyada trigonometriga arjisanka waxaa kuu noqonaya ama dariska waxaa ku ah xagasha fiiqan iyo xagasha quman laynka u dhexeeya haddii aad taa garato horjeeduhuna waa dhinaca xagasha fiiqan kasoo horjeeda dhinaca ugu dheerna waa shakaalkii simbali markaa waad ka shaqayn kartaa adigoo isticmaalaya saamiyadii trigonometriga chapterkeenu laba qaybood un buu ahaa waa qaybta saamiyada trigonometriga lagu shaqaynayo iyo qaybta lagu shaqaynayo aragtidii pythagoras insha allah waxaan filayaa inaad aad u fahanteen layliyada practice gare la kaasho cid garanaysa si ay markaa kaaga hubiso ama kaaga jeegarayso inaad saxda iyo in kale aad iskugu day inaad more practice samayso haddii aad la yidhaahdo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Come on, baby.